qaybo ka mid ah beeralayda deegaanka dhoobley ee gobolka Jubada Hoose ayaa maanta looga faa'iideeyay mashaariic lagu bixinayay abuurka noocyadiisa kala duwan, midkaas oo loogu talagalay inay beeralaydu deegaanka khudaar tayo leh u keenaan marka ay abuurka sameeyaan. Hay'adda SAWA iyadoo alaabo gacan siisa beeralayda deegaanka ka jira ayaa diyaar u ah inay beeralayda ka caawiso dhammaan agabka ay u baahan yihiin. Sidoo kale hay'adda SAWA ayaa soo kordhisay nidaam cusub oo lagu sameynayo cawska qaybihiisa kala duwan, isla markaana waxaa loo tababaray qaybo ka mid ah bulshada deegaanka Dhoobley. Maadaama ay abaartii dabada dheeraatay nabaad guurisay dhirta, gaar ahaan cawska, qaybaha loo tababaray ayaa lagu wareejiyey si ay goobaha iyaga khaas u ah ugu beeraan. Waa kuwana qaar ka mid ah bulshadii looga faa'iideeyay mashaariicdaas oo goobta kula kulmay. Hay'adda SAWA baan u mahadcelinaynaa oo na caawisa oo abuurka na siisay oo xilliga uu roobku joogo biyaan haysanaa waan beeranaynaa, roobkana xilligu joogo waan ku beeranaynaa. Hay'adduna aad bay u mahadsan tahay, mar walbana wayna garab taagan tahay. Maasha Allah, hay'adda waan u mahadcelinaynaa. Beeralayda Dhoobley waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda SAWA, ayadoo mar walba naga caawisa. Waxay ahayd beeraha waxay u baahan yihiin sida abuurada, waxay ahayd falka, shaqooyin badan bay noo qabataa. Aad iyo aad baan hay'adda ugu mahadcelinaynaa. Marka haddana waxaan rabnaa inay waxtarkeeda ay sii labajo beeraan. Hay'adda SAWA waan intii ay noo qabatay waan u mahadcelinaynaa. Intaa kadib hay'adda SAWA wax badan bay noo qabatay, wayna garab taagan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda SAWA inay noo qabato dhulkii xoolo alla nagu sii daayay iyo xawayaan iyo waraaba alla nagu sii daayay, silig inay nagu caawiso dhulka wax nagala qabatana waan ka codsanaynaa hay'adda SAWA. Wasab horana laga qabanin, aad baan usoo gubanaynaa. Maadaama magaaladu ay leedahay ka jiraan beero, beerahaasoo magaalada hareeda ugu hareeraysan, laakiin aynu horaan u jiri jirin mashruucan hadda caws beerista ee loo sameynayo bulshada deegaanka loo sameynayo. Maadaama deegaanka ay ka jiraan horaan abaaro ay ka jiraan, abaarahana in badan ay deegaanka jireen, haddana aynu dadku aynu samaysan karin mashruuca noocan oo kale ah si ay u maqnaan waxay baadiyaha ay u aadi lahaayeen ayaa magaalada ugu soo kortay cawskaas lagu beeray. Cawskaana wuxuu ka bedeli doonaa hawlihii hore ee bulshada deegaanka, sida hadda lo'da inta badan lo'da iyo dameeraha inay wax ka bedeli doonaan insha allah dadaalada ka maamul ahaana waa soo dhaweyna, aad baan usoo dhaweyna hay'adda program ee ka wadata deegaanka. Cabdinuur Xaye Xaashi, Jubaland TV, Dhoobley.